walaalo qasaana gaar waxa uu leeyahay hanti meeshaan ilaa $160,000 ay taalay dhammaanteenna iyo macal guriga waa isku baabeen halkan oo ah xaafadda labadhagax degmada warta nabadda ee gobolka banaadir ee goor sii horreysay waxa uu dab ka kacay maqaayad halkan ku taallo oo lagu magacaabo qoobay maqaayaddan ayaa ahaan jirtay meel aad u mashquul badan xilliga dabka uu kacay waxaa la sheegay in gebi ahaanba shaqaalaha goobta ay ku sugnaayeen dhammaan hantidii ku jirtay maqaayaddan ayaa maamulka maqaayadda waxa ay noo sheegeen in gebi ahaanba ay burburtay oo wax laga badbaadiyey dabka aysan jirin sidoo kale ma jira wax khasaara ah oo dhanka nafta ah oo ka dhashay dabka ka kacay maqaayaddan waxaana lagu guuleystay ugu dambeyntii in la damiyo dabkii ka kacay maqaayadda dhibku wuxuu ka dhacay maqaayadda qoobey oo laba dhagax ku taalo waxaa qarxay koronto korontadii markay qaraxday mashiinka meeshii yaalay saliid buu lahaa saliiddii iyo korontadii dabkii gaaray dabkii kadib alwaaxu uu sii gudbay alwaaxii kadib gurigii sare alwaaxu ahaa dabkii sidii uu sii faafay alxamdulilah dabkii markii uu faafay wixii gudaha ku jiray shaqaalihii iyo kastamkii meesha ku jiray ayaan u cararnay ka soo badbaadinay alxamdulilah laakiin dhaqaalaha maahane wax qof bini aadan kale oo wax ku gaaray ma jirto alxamdulilah shaqaalaha maqaayaddan ka tirsanaa waa sax waxaana joogay dabka meel u dhow waana arkayay isla markii markaan arkay waan ku yaacnay laakiin aboodda alleh ma la qiyaasi karo waanu u dhowey wax yaroo socdaaday ugu yaraan mahad qoobay oo ah maamulaha maqaayaddan ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii ka kacay maqaayadda waxauna tilmaamay in guud ahaanba hantidii taalle maqaayadda ay gubatay wax kasoo yimaadana ilaahan uga mahad celinayna saaka waxaana soo gaaray khasaare yar dab ka dhashay meesha korontada beeko ayaa wuxuuna gaartay saaka khasaare yar waa u jeedin meesha sida laqatay alxamdulilah ilaahay mahaddiis waa ilaan uga mahad celinaa bidni laakiin waxaan rajaynaynaa mar labaad dib usoo laaba doono walaalo qasaana gaar waxa uu leeyahay hanti meeshaan ilaa $160,000 ay taalay dhammaanteenna iyo macal guriga waa isku baabeen wax ka dadka alxamdulilah laakiin wax dad igama dhimanin wax dhaawaca iyo wax dhimashaa mind igama imaan ilaah mahaddaas kale iyo bareysa shook dhaliyay shook markuu dhaliyey bokis yaro meeshaas ku yaallay makiinadaas biisada ku xiran tahay shook dhaliyay shook markuu dhaliyey saliid meesha taaloo sii taabtay saliiddiina alwaaxa meesha alwaaxa isu gubay saasuu guriga dhammaanta isku gaaray wax dad oo dhaawac wala dhimashay gaareen ma jiraan bidnillaahi kariim meeshaan waxaa ka shaqayn jirtay ilaa 8 qofood 4 qof oo subaxii soo gasho iyo 4 habeen ka shaqayso dhammaantoodna hadda shaqlaa naqanaya bidnillaahi lakin waxaan rajeynaa shaqadii kale dib ugu abuuri doona bidnillaahi kariim iyo meeshaan dhammaanteed markaa maal gelinaya $160,000 ku maalgeliyay $160,000 wax gurdaada ma jiraan dhammaanta waa isku baabaaday hadday dhismo ahaa lahayd oo guriga aan ku dheereeyey iyo haddii ay qalb ahaan lahayd xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier